daawad iyo kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaro gombeel kufur wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo iminka ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina lasoo sheegay inuu ka dhacay ekisobe 14 October waa meeshii ugu qarxi ugu weynay abid oo ka dhacay isgooska soobe magaalada muqdisho ayaa iminka waxaa leeyahay gaari waxyaabaha qarxa lasoo dhigay warar dheeraada oo aad u faahfaahsanayn ayaa kasoo baxay hase yeeshee qodobkaas ayaa idii haynaa sidoo kale dibadbaxyo lagu soo horjeeday gobolka banaadir ayaa ahaynaa dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo uganda ku shiraya qodobkaasna waa idii haynaa sidoo kale shirkii madaxweyneyaasha ama shirkii xisbiyada qaran iyo madaxda dalka soomaaliya oo iminka si rasmi u furmay ayaa qodobka idigu haynaa daawad hase yeeshee haddii aan ku hormo qaraxa saaka ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa laleeyahay khasaare sida weyn mausan geysanin warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay isgoyska 14 October ee kisoobe ee magaalada muqdisho xarun meeshii uu ka dhacay oo aheyd meeshii ugu weyneed qaraxii abid uu ka dhaca ama ahaa qaraxii ugu weynaa afrika ayaa halkaasi waxaa laleeyahay khasaarihiisa uu yaraa qaraxa ayaa ka dhacay gaari yar oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal goobta jugnaa islamarkaasina gaariga meesha yaallay dadka aan la hadalnay ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa gaariga ayna qof saarnayn qaraxa meesha uu ka dhacay islamarkaasina gaariga meesha uu ku baakinaa islamarkaana uu ku baakinaa waddada dhinaceeda hase yeeshee islamarkaasina gaariga keligiis uu qorxay hase yeeshee micnaha halkaasi loo dhigay iyo dadka lala damacsanay ilaa hadda maysan soo faahfaahin ururka al-shabaab sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa uu sababay dab xooggan oo qabsaday kaalin shidaal oo ku ag taalay meesha oo gaarigu ku baakinaa islamarkaasina dabkiisa aada u xooggannaa oo gaaray qeybaha ka mid ah aagaga meesha uu ka dhawaay ganacsiga hase yeeshee ururka al-shabaab oo weli aan meesha soo saarin sababtii ay qaraxaas ugu talagaleen iyo cidda mas-uulka ah ee halkaasi ugu talagaleen ama ay ku gaadgaadayeen khasaaraha kala duwan ayaa jira balse weli lama xaqiijin kara inta uu gaarsiisan yahay waxaana hadda socda gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeelada soo gaartay islamarkaasi iyo dabdamiska oo maadaama meesha ay ku taalla kaalin shidaad islamarkaasina dabka uu aada u kacay hase yeeshee waxaa lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa dabkaasi kadibna hay-adaha ammaanka ayaa soo saari doona waxyaabihii khasaaraha u geystay meesha uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel aada u mashquul badan iyadoona ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo xiray dhaqdhaqaaqyada waddada islamarkaasina gebi ahaanba hareereeyey halka uu qaraxa ka dhacay islamarkaasina baaritaan ku sameeyey qof walbo meeshaasi wax ku hagayay ama loogu shakiyey inuu qaraxa geysan karo qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ammaanka caasimadda oo ahaa mid deggan islamarkaana ciidamada dowladda ay ka wadeen baaritaano joogto ah oo halkaasi ka jira hase yeeshee labadan biri ayaa waxay taagneed xiisadda ahayd siyaasiyiinta isku dhiganaa hase yeeshee waa heshiiyeen sidoo kale waxaa jira banaanbaxyo iyo culimmada isku dhigan islamarkaasina ilaa iminka xal loo la-yahay oo maalinta axadda ah laleeyahay halkaasi waxaa dhici doona banaanbaxyo waaweyn hase yeeshee lama oga waxa kale oo xigi doona maadaama oo khilaafka culimmada iminka uu taagan yahay haddana qarax uu bilowday hase yeeshee wararkayna xiga ayaa ku faahfaahin doonaa khasaaraha rasmiga ah uu geystay qaraxaasi nala joog calansida subscrib saaro gambeelka taabo dhinaca kale dibadbax loogu soo horjeedo maamulka gobolka banaadir oo ka dhacay muqdisho islamarkaasina cumar finish loogu soo horjeedo maadaama uu bal asigoo cusub ballanqaadyo badan uu sameeyey islamarkaasina uu waxba ka fulin qaar ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK ayaa saaka banaanbaxyo ballaaran ka dhigay magaalada muqdisho iyagoo ka cabanaya canshuur aad u badan oo loo soo kordhiyey islamarkaasina uu ka dambeeyey cumar finish dibadbaxyaha muddo socday ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka gobolka banaadir ee hogaamiyey cumar maxamuud maxamed finish darawallada gaadiidka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu maamulka gobolka uu kusoo rogay lacago dheeraad ah oo aysan awoodin inay bixiyaan inkasta oo waddo lagu shaqeeyay aysan jirin hase yeeshee maamulka gobolka banaadir waxay ay doonayaan waddooyinka inay xirtaan islamarkaasina gaari kasta ama BL kasta halkaasi mar ay lacag canshuura ka qaadaan maxaynu shaqaynaa waddo kasta waynu xirannahay haddii aan risa ka raadsan lahaynay degme hebel iyo degme hemel meel loo maro ma lahan hase yeeshee canshuurtii ayay sii badanayaan tan oo kale waxa ay fiicneyd markii ay waddooyinka dhammaan ay wada furaan oo gaadiidka si fiican u shaqaynayaan gaadiid kastoo BL kastana uu soo gala qarashaad aad u fiican islamarkaasina canshuurta ha kordhiyaan diyaar baanu la nahay laakiinse waddooyinka ayaan sii xiraynaa canshuurtana waa sii kordhinaynaa taasi waa cunaqabateen shacab sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatada xirnaashaha waddooyinka loogu sii daray inay lacago bixiyaan taasi oo ay tilmaameen inay cabasho ka yihiin si wax loogu qabto arrintani maadaama ay tahay waxaan soconaynin dibadbaxayaashan oo aada u caraysanaa ayaa isugu soo baxay waddooyinka muhiim u ah sida isgoyska 4 darjiin fagax iyo tawfiiq ee magaalada muqdisho
weli ma jirto jawaab kasta oo ay ka bixiyeen dowladda cabashada dadweynaha, gaar ahaan gaadiidleyda oo marar badan bannaanbaxyo ka dhigay waddooyinka Muqdisho isla markaasina inta badan isgoysyada qaarkood ay xirteen. Cabashadan gaadiidleyda ayaa howlgalka magaalada Muqdisho ayaa soo jiitamayay tan iyo markii dhagaxaan waaweyn lagu xiray inta badan waddooyinka caasimadda oo ah ay ku shaqaysan jireen isla markaasina dadka shacabka ah ay ku marsiin jireen maadaama ay yihiin BLA, isla markaasina ay ku kala gooshaan degmooyin to degmooyin degmooyin, isla markaasina halkaasi kharashaad ay ka heli jireen. Hase yeeshee, hadda ninka BLK ah wuxuu doorbidayaa inuu iska baakimo baabuurka maadaama aysan jirin waddo uu ku socdo, canshuurtana laga doonayo ay tahay mid aad u fara badan, isla markaasina caqabad weyn ay ku tahay. Cumar Finish ayaa markii lasoo doortay kadib dhowr mar sheegay inuu furi doono waddooyinka isla markaasina xal amni uu keeni doono. Hase yeeshee, waddooyinkii ayaa lasii gejiyey isla markaasina lasii adkeeyey, iyo canshuurtii oo maanta la leeyahay waa lasii badiyey. Hase yeeshee, taasi waxay noqonaysaa cunuqabateyn gooni ah oo saaran darwaliinta reer Muqdisho, gaar ahaan shacabka halkaasi ku nool. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo shir muhiim ah uga furmay dalka Uganda isla magaalada caasimadda ee Kampala, shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Shirkan oo looga hadlayo horumarinta maaliyadda dalka ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddada uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha maaliyadda dalka iyo dadaalada deynta loogu cafinayo dalka Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay wada shaqayn doonaan sidii loo midayn lahaa canshuuraha haatan dhaqaalaha dalka ka jira. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Wasiir Beyle inay ka go'an tahay in wadajir loogu wada shaqeeyo horumarinta maaliyadeed ee dalka ka taagan, isla markaasina meel loogu soo wada jeesto. Kampala waxaa noogu furmay shirka horumarinta maaliyadda dalka ee wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada shaqeynaynaa sidii loo soo midayn lahaa canshuuraha hagta dhaqaalaha dalkeena, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan uga faa'iidaysan lahaan, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo halkaasi ka hadlay. Shirkan ayaa daba socda mid bishii Sebtembar ee sanadkan wasiirkii maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ee ku dhex maray dalka Itoobiya, isla markaasina uu ahaa kii labaad ee halkaasi ku wada qabsadaan. Hase yeeshee, Beyle oo sheegay in loo wada soo jeesto canshuurta sidii dalka loo soo horumarin lahaa maadaama deynta dalka laga cafinayo. Dhinaca kale, iminka war hadda soo baxayaa sheegaya shirka madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasadeed oo si rasmi u furmay ayaa la leeyahay. Waxaa goordhow si rasmi ah u furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyaha xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan kuwa sida kumeelgaarka ah u diiwaan gashan ayaa layidhi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ah ayaa xaqiijiyey inuu furmay shirkaasi. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan kulan kula qaadanaya filla Soomaaliya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ku meel gaarka ah ee ka diiwaan gashan gudaha madax ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayuu yiri Cabdinuur. Sidoo kale, agaasimaha ayaa sheegay in shirkani oo ah mid wada tashi ah loogu arrinsanayo doorashada qof iyo cod ah 2020-ka ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu wada tashi ballaaran la qaato saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya, lagana wada hadlo sidii doorashada qof iyo cod ah ay u wada qaadan lahaayeen, uga qabsoomi lahaayeen, loogu hirgelin lahaa dalka, ayuu mar kale yiri agaasimuhu. Cabdinuur ma shaacin magacyada iyo tirada xisbiyada madasha fadhiya ee ka qaybgalaya shirka ay soo qaban qaabiyeen filla Soomaaliya. Shirka ayaa daba socda mid ay dhowaan madaxweyne Farmaajo uu la qaatay madaxweyneyaashii hore ee Sheikh Shareef Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Hase yeeshee, xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyo ayaa la leeyahay waa uu ka biyadiiday, maadaama uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inay dowladda magdhow ka bixisaa weerarkii laygu soo qaaday, ayuu yiri. Hase yeeshee, isha ayaanu ku hayn doonaa warkaasi wixii kasoo baxa daawadayaal nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiiso leh. Sidoo kale, qaraxii maanta ka dhacay faahfaahintiisa ayaa dib kasoo tabin doonaa. Hase yeeshee, wararka maanta soo baxay ayaa ah warar aad u xiiso badan. Hase yeeshee, nala joog calan sida subscribe saaro gumbeelka furo.